بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كلنا تبعنا من اكسنت ابو الدكتور هذا استارتي في حرنتي سدحيه مقاله هرجيسه عارف سومال لان او انو بوقشه قاون كنمد ان حفيسك كله مدن راغي احمد يوسف او وطنك اهاتدكي قربا كسو نوقدي ونا سو نوقدي ونا يمد ان وطنك وخا قبسدو مديالي كيس ليهينا لنا قبطو wixii wadanka u baahanyay markuu arkay baahi badan oo wadanka taala bal markii hore intaanan barnaamijka gudagelin aan soo dhaweeyo Mr. Raage Mr. Raage kusoo dhawey startif bismillaahir rahmaan rahiim aan wa maasantiin aan boqodana soo boqotay marka aad baan ii mahad naqalay markii hore bal aan Raage waxaan jeclaan lahaa inaad tarjumaadka oo kooban aad wax nooga sheegto ay aan bismillaahir rahmaan rahiim horta ilaahay baa mahadle halkan waxaan joognaa Hargeysa and waxaan horta markii hore islaamiga dhamaantiin and mudayaan islaamiga dhamaantiin and mudayaan marwo and marka halkan horta waxaan in yar oo taariikh nooleed oo hadaan dadkii garanay kuliba ogihiinay laakiin intii aan garanayn magacaygu waa Raage Axmed Yuusuf Saciid and waxaan ku dhashay Muqdisho and marka anoo yar ba halka ka tagay oo 1983 baan ka tagay oo waxaan tagay Ingiriiska ingiriiska waxaan joogay muddo 40 sano oo dhow 60 sano oo 70 sano baan joogay and halkaana waxbarashadeedu dhan baan ka kasoo bartay ilaa iskuulkii hoose ilaa iskuulkii dhexe ilaa jaamacadii waxaan bartay xagga marketing and design la dhaho waxa weeyii suuqgeynta ayaan bartay and markii dambana waxaan qaatay masterkayga halka ku qaato UWE ah Bristol University of West of England oo aha MBA Master of Business Administration and shaqooyinkan kasoo shaqeeyay muddadaas halka joogay waxay badanaa waxay u badnaayeen maamulka and ayu administration ku xaldho marka halkaasna de maamul baan ha haga ka shaqeynaya private sector ka iyo xagi dawladda and intaas ka soo shaqeeyay and marka shaqooyin nooc badan oo kala duwan bay hayeen oo ilaa maamulka maareynta u badan and marka horta halkaasii taariikhda nololeed halkaas ku joogtaa okay waa si fiican aan Raagib goormay kugu dhalatay inaad u soo noqoto dalka hooyo Soomaaliland aad ku soo guriyo noqoto goormay kugu dhalatay wallahi runtii niyadda weligeey baan ku hayo dee aad baan weligeey u xiiseyn jiray laakiin markay igu dhalatay waxa weey jii markii 2013 markaan shaqadeedii waxay iga aad u fiicnayd 2013 markay shaqadeedii waxay aad u fiicnayd aan yiriide horta de shaqo ma aha duun quraya lacagna ma aha bal maxaan sameeyay kale aan ku dari karaayo marka waxaanay bar horta dalkayga soo arko aan soo arko maadaama weligeey aan iman ilaa aanu yar waxaanay bar horta halka tago soo yiri indhe reerkayga halkan joogay oo aabahay ka tirsanaa ayaan markii hore yiri bal soo booqo aan soo booqday aad baan u jeclaaday markaasaan yiri debaaye waan soo guuriyay halkan ku soo guuriyay wax maanka doonay inaan ka mid dhaliyo marka 2015 dhammaadkiidii baan imaaday marka ilaa halka waqtigaasan jooga labada creation tobankii markii aad timid maxaad ka bilowday markaa ma ganacsibaad ka bilowday maxaad ka bilowday wadanka horta waxaan ka bilaabay waxaan doonayaa inaan dalka barto marka waxaan consultant baan noqday ama xagga dawladda ha noqoto ama marka ka kalena waxaan weeyay jaamacadda Hargeysana waan bilaabay macnaheeda waxa weeyay peace and conflict waxa weeyay nabadgelyada isla looga shaqeeyay nabadgelyada iyo dibka loo xaliyo marka maadaama de wadankeena ay wadan dhaqameed tahay oo wadan dhaqan ku shaqeeyahay taasi wax loo xaliyo aad bay u baahan tahay in qofkii wax ka garanayo marka kaasan isku dayay inaan barto horta markii hore kaasaasan halkaa u galay inaan dadkaygana dhex galo ayaan doonayay inaan barto dhalinyarta inaan barto dadka kale kala duwan iyo habta wadanka u shaqeeyso iyo waxa ka jira dhibta ka jirta iyo wanaag iyo dhibtaba inaan barto dalka ka jirta ayaa halkaasan saasan ku bilaabay markii hore okay ganacsigan aad bilowday markaa muxuu ku koobnaa muxuu ka mid ahaa ganacsiga waxaan bilaabay markaan joogay muddo sanad oo waxaan ka bilaabay hotel halka xeraaw isku iska xeraaw aan ka sameeyay Hargeysa Heights Hotel oo badanaa dadkaygu garanayaan waxaan kaleen bilaabay toobarta dhalinyarta
oo Somali Job Project ah kulli baad maqasheen aan on training sameeyay dadka dhalinyarteena aan toobareena dhalinyarteena aan halkaas ka bilaabay iyo waxyaal kale oo gele ka duwan oo yar yar oo dadka caawinaya xagga business abuurka si shaqo u abuuri karaan dad badan oo aan la taliyay xagga businesska shaqooyinka si loo abuuri karo iyo businesska si loo bilaabi karo maadaama aniga xaw ku dheereeyay xagga businesska and saas dadka badan ay igu imaan jireen wasafi aan raagi saad ka dhawaajisay waxa tiri waxaan shaqo abuur baan sameeyay intee in loog baad markaa ganacsigaaga aad shaqaalaysay horta waa laba meelood oo midna waa ganacsiga aniga lahaa midna waxa weeye wax toobar iyo aan dadka shaqo gelinayo meelaha kale gelinayay oo si tabarucaadaad ugula shaqaynaysay ilaa toobarkooda ilaa bal inay shaqo u helaan qaybtaas waxay ilaa kun qof inta kale annaga gooni raagi ah waxa weeye waxaan keenay halkan warshadooyinka xagga furinka macnaha specialist ah marka laba warshadood baan halkan aniga ku leeyahay iyo warshadooyin kale oo isku yara keeno oo deeda aniga qurama ahay dad badan isku keeno kara shaqeeyeen oo ka dhignay inay wada shaqeyn oo dhexayso sidaan dadka u siino wax tay leh oo fiican oo guddoomihii warshadaha furinka ayaan ahay labaatan warshadood baan ayaa dalka ku yaala oo dee baahidiisii eegeen oo sidaan isku kaashan lahayn oo wada shaqeyn lahayn marka halkaas horta shaqa baabuur markaa gooni ahaan aniga haddaan warshadahayda eego aniga ii gooni ah iyo hotelka iyo IT company aan leeyahay iyo decoration company aan leenahay waxaa ii shaqeeyay ilaa boqol dhadhow ayaa ii shaqeeya aniga gooni ahaan okay waa si fiican raagi bal waxaad wax nooga sheegtaa caqabadii kaa hor yimid markaad ganacsiga intaanad bilaabin ama markaad bilowday gudihiisaba caqabadii kaa hor yimid maxaad wax nooga sheegi kartaa horta waa su-aal aada u fiican marka horta waddan walba dhib buu leeyahay dhibtiisu leeyahay waddankeena waa waddan yar oo dee xoog ma weyna shanaatan sano soddon sano baa laga shaqeynay maka meel wanaagsanna waan soo gaarnay laakiin caqabada jirta waxaweeji ugu weyn waxaweeji dee sharci oo jira oon la isticmaalin si fiican iyo sharci badan oo iyagana aan ahayn waxa environmental contextka ah macnaasi dee dad waddan islaama nahay waddan maxaa nahay dee soomaalideed marka waa la eegaa in uu sharciga yahay in sharci lagu dhaqmi karo waddankeena ku dhaqmi karo ay noqoto marka waxyaashaasha halkaa khalad ahaayoon arkay ka aniga badanaa aan soo maray oo markuugu horreysay la yaab ii keenay waxa weeji waxaa yaryar ee fudud tusaale ahaan markaan sharcigii soo saarayay licenkii lagu shaqeynayay xagga businesska abuurka licenkaasoo aada yara dhib badnaayoon la garanayn wax system la tixraaco ka kale oon aniga dhib badan iga timaaday waxa weeji dowladda hoose oo sharci haysatoon laakiin sharcigii ku dhaqmayn oo waxyaal badan dad buuq iyo system inay jirin oo nidaamna jirin oo la helaynba qofna marka waxyaashaas ay soo maray waxyaal kale oo ay soo marayna arkay waxa weeji dee hospitalka iyo sida dadka nidaamka ay marayaan marka dhakhaatiirka halkan dalka imanayaan oo iyo marka dadka iska imanayaan wax abuurayaan systemkay u shaqeyn lahayn maxay yihiin marka way jiraan systemkii oo laakiin dadkii maana ogeyn oo la siinayn informationkii marka halkaas waxyaashaas badan baa isoo maray aniga raagahan waa si fiican raag markii aad maxaa ahayday imikad qiyaastii waxay u eegtay inaad reerkaaga iyo noloshaad meel saartay marka mustaqbalka dhow maxaa kuu qorshaysan mustaqbal dhow waxa weeji aniga waxaan gaaray baan u malaynaya heer aan doonayo waddankayga dalkaygan caawiyo wax u qabto maadaama aan arkay waxyaal badan oo khaldan dee waxaa la dhahaa take part ama aamus waxaweeji maaha inaad qayb ka qaato ama dee iska aamus waa maxay hadalkan badanaynas marka waxaan ka qayb qaado wixii aan arkay inaad khaldan tahay ka bedel dee ilaa aad ku dhex jirtood eegi karto wixii khaldan inay wax rasmi oo khaldan tahay dee markaa ood doonayso inaad hagaajiso dee ma eegi karto markaa waxaanay bal horta ka qayb galo bal eeg waxaad bedeli karto dee ani qura maahay dad badan bay u baahan tahay dad badan oo dee educated ah ayay u baahan tahay aqoon leh karti leh aragti dheer leh oo dee way arag leh oo waxyaal badan soo maray aniga waxyaal badan baan soo maray markaan dee waddan markaan joogay aniga waddanka ingiriiska soomaali badan ba may joogin oo aada ba u yarayd dhib badan iyo dhallinyarnimo ahaan baa soo maray
marka khibrad badan baan ka soo yimaaday inaan anoo day dowr jeer soo jabay aan soo kacay jabay soo kacay ayaan imaaday halkan oo leh waxba ka sameyn kartaa oo dalka waxba ka abuuri kartaa oo waxba u qaban kartaa de umantaydi wasifan aan mar hadii ganacsigaagi aad ganacsi ku jirto oo kala badan in iska mashquul tahay ganacsigaagu mu gaaray heer aad ka marmi karo si wadankaadu ugu cambanaanato wa su'aal wanaagsan ha mu gaaray sababtoo ah maadaama aan soo bartay de waxa dhaho maamul badan soo maray waxa weeyjii dad badan maan toobaray oo maamul ah oo si fiican ugu wanaagsan ilaa imikaaniga uga iga maarmaartaayo iga maarantaa oo ma dhex galo oo dad baa jooga halkaasoo maamula markay wax weyn jito mooyaane oo yimaada mooyaane badanaa imika shaqo kuma lihi mashruucyadayda marka meel dad kala wada marka meel fiican bay maraysa halkaas waxyaabaha kugu qorshaysan ugu horeeya mid iyo laba haddaad nooga taabato ay doonaysa inaad wax ka qabato waysa hadalkaagaad ku jirtay caqabado badan baad sheegtay maxaad nooga sheegi kartaa horka markaan dunida wax ka qabto aan leeyahay waxa weeye horta sharciga waa in dad walba u simnaadaa ay dadkana og yihiin inay u siman yihiin marka caqabadu qaybta ugu horeeyaan dunida ku bilaabo waxa weeye in ogeysiis iyo information badan la siiyo ummadeena oo cadaaladda in wax walba la cadeeyo oo ay og yihiin sharcigooda iyo halkay taagan yihiin iyo dariiqay mari karaan marka inaan horta marka halkaas qaybta ka hor ku bilaabno weeji oo halkaasaan leeyahay aniga raag ahaan ku bilaaw inkastood caqabado badan sheegtay iyo dhibaatooyin badan oo waddanka yaala waxyaabaha kuugu horeeya ee doonaysa inaad wax ka qabato markaasa sharaxdo horta waan issharaxay sababto ah sharax baan ahay xagga baarlamaanka marka waxa weeji xagga sharciga waxaan leeyahay maadaama wax badana soo martay darayo badan soo marteed aqoontiina sidato inaan soo sharxo wax ka qabto caqabadaha jira xagga sharciga qayb ka mid ah waxa weeji in horta musuqmaasuqna la dagaalamo oo qayb weyn weeji in dadka dariiq la mariyo xagga waxay informationkooda la siiyo in ay sharciga ka qayb qaataan oo noqoto waxa loo environmental context sharci in ay shuruucyada bulshada u fiican in la soo saaro weeji intaasaa marka hore ku bilaabayaa dee waxyaal badan oo steps badan way jiraan laakiin waxaan leeyahay saddexdaa qodobad aad ku bilaawdo marka hore de meel fiican baad mari doontaa insha allah si fiican rag badan baase soo sharaxaya sidaan ka wada warqabno oo waxaad moodaa in musharaxiintu ay aada uga badan yihiin kuwii hore weliba dad dhalinyaraa ayaa soo sharaxaya maxaad kaga duwantay adoo raggaasi soo sharaxaya aad wax nooga sheegi kartaa dee horta dadka kale dad badan ma garanaya ee soo sharxay dhowr umaan garanaya marka horta dowrkan insha allah way ka fiican yihiin dowrkii hore dee waxaana waxaa ka duwan waxa weeye dad badan oo aqoon ah aqoon leh ayaa aqoonyaana ayaa soo sharxay dad badanoo way araga ayaa soo sharxay marka aniga waxaan leeyahay waxaan ka tirsanahay dadka xaggaas aqoontana ku dheereeya xagga de wax badanna soo bartay xagga way aragnimana leh marka wax badanna qaban kara oo muddadan saddex sanood iyo baran joogay in afar sanood dhowaan joogay dee waxaan abuuray ilaa shan shirkadood baan sameeyey shaqo badan oo abuur baan sameeyey dhalinyar tobabar baan sameeyey jaamacadda hargeysa xagga hospitaalkan la shaqe xagga maxaa dhahaa dhakhaatiirkan la shaqeeyey waxaan marka wax badan dad badan oo la soo shaqeeyey markii hore aan joogay marka insha allah dee hadday dad aniga isku mid aan nahay ay soo baxaan dee wax badan baan dadkii umad iyo dalkiiba u qaban karnaa waxyaalaha aan leeyahay waan ka fiicanahay musharaxiinta kale waxa weejii dee maadaama dee aan horta muddo dheer soo shaqeeyey aana kasoo shaqeeyey dal shuruucyo yaalaan oo shuruucyadu ku dhaqmaan waxaan leeyahay dee inaan halkan imaado sidaa bal aan soo arkay inaan wax ka qabto halkan oo sidaa aan ka dhigi karno in waxayna ay shaqayn karaan shuruucyadeena ay shaqayn karaan marka halkaasaan ka duwanahay danin laba master sita iyo maxaa la dhahaa iyo bisniyo badan aqoon iyo khibrad leh ayaan ahay
oo shaqo badan soo qabtay oo wali ila muddo ila 16 jir baan soo shaqeyn jiray oo tukaankii ugu horeeyay Soomaali ba nin Soomaali furtay baan u maleynaynaa aniga haydo aan ka furay tukaan dharka iibiya anoo 17 u dhaw marka waxyaal badan baan soo maray marka insha Allah waxaan soo maray baan doonayaa ku dhaqmo bal halkana wax ka qaban karo okay inta badan raag marka ay musharaxiintu soo sharaxayaan saado hadayso iyo sika aan ayo hadlan hadhowna lama arko marka dadka bulshada ku soo dooratay ee kuwa de kala ma ahay kuwa ku soo doortay ee xaq ugu leh waxyaabaha aan asaasiga ah wa inta badan ma gaaraan xildhibaanadooda marka ma fududaanaysa in lagu arki karo lagu heli karo ninka tan muhiim u socda waa su'aal aad wanaagsan oo dadka way halkan waxa arkaynaa in la hadlo qura and in an action key he couldn't be in la sameyn wax qabadki marka aniga waxaan leeyahay horta insha Allah haday soo duceeyo waxaan doonayaa in aad u fiican noqdo oo qof bay heli karo waliba waqti gaar ah sameyn karo oo dadkii heli karaan tawaal iska mashquulsan yahay wax badan waa la qabanayaa laakiin xagga sharciiga hadii xafiiskayga waan joogi oo madama shaqo qabanayo in dadka halka ay iga helaan waa sax in dadka mataliyo aan u fadhiyo kursigan u fadhin doono insha Allah inay heli karaan oo wixii aan la qaban karo la qabto diyaar baan u hay oo sababtoo ah deewadankeena horumar si u gaadho waan wixii caqabad ay jira ee dadka bulshada ku adag in wax laga qabto weeji si hadii kale horumar lama gaari karo marka ka kale aan doonayo ku daro waxa weeji dad badan waxay u galaan xaggan baarlamaanka ama dowladda waxa way jiray ka helaan shaqo oo noloshooda ka helaan laakiin aniga horta noloshooda meel baan fadhiisiyey insha Allah khayr baan noqon marka ana waxaan doonayaa dadka kale ka duwan waxa way jiray in aan bal anigu diyaar ah oo u diyaar ah in aan dadkayga wax u qabto taasi ay helaan inaan halka wax ka bedelno dadkii la heli karo oo aniga la heli karo kuntii gabagabadii aan soo gaarnay marka maxaad kula dardaarmaynaa dadka ku dooranaya iyo shacabka weynaha dhamaan waxaan kula dardaarmayaa inay doortaan oo doortaan waliba dad u yimaaday kursiga doonaya inay wax dadka u qabtaan inay shaqo doonaya ahayn inana yihiin dad u faa'iida wadanka dalka sida aniga aan leeyahay ay doortaan waxa weeji aniga waxaan u maleynayaa inaan faa'iido hay dalka inaan ragga wax bartay aqoon u sita waxan wax u qaban karana aan kamid ahay marka qay sidaas ayaan doonayaa inay ii doortaan saasoo ula dardaamaya waliba aniga waxaan doonayaa ku dadaalo in aanan noqon xubin qura baarlamaanka jisfadhiyo marka wax la doonayo inuu u yimaado inaan noqdo ka qayb galo gudiyaasha jira inaan waliba noqdo chairman gudiyaasha jira wax u qabanaya kuwa dhaqaalaha markii sharciga inaan wax u qabto dalka ayaan doonayaa marka inaan wax ka bedeli karno research la sameyn karo in wax ka duwan dalka imika waxaan jira si kale u bedeli karno daawada inta waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ah inuu kaga qaadinay Mr. Raagi Axmed Yuusuf aad iyo aad baad mahadsantahay barnaamijka waxa idiin soo saaray idina soo jeedinayay anigoo Axmed Raan Jaamaxayd xagga kameramaanku waa Farxaan Xaashi iyo farsamayaqaanku waa sidaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa fiya maalinla wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh